dalku xaaladda maanta lagu jiro mudane madaxweyne wuxuu kaga bixi karaa adigoo qabta doorashada madaxtooyada gabi madaxweyne waxa uu soo magacowday ninkii aad ku kala dhiman lahaydeen garyaqaan yaxye gaarojo oo ka mid ah qareenada Soomaaliland oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Gabiley ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyay inuu qabto doorashada madaxtooyada taasoo uu sheegay in hadda lagaga bixi karo xaaladaha dalka ka taagan sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale garyaqaan yaxye gaarojo ayaa ka hadlay bara saabka gobolka Gabiley loo soo magacaabay ee maalintii shalay ahayd xilka la wareegay dhammaan shacabka Soomaaliland waxay isku diyaarinayaan xuska maalinta qaran ee 18 May maalintan waa maalin ka duwan maalmaha kale oo qaranimada iyo marxaladihii loo soo maray iyo halgankii loo galay ka sheekeynaysa waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliland inay sidii hore iyo si ka ballaaran u xusaan waxa kale oo aan halkan shacabka reer Gabeel ugu soo jeedinayaa in 18 May doorkan sidii hore ee looga bartay iyo si ka ballaaran oo waliba ka qaabaysan ay ugu soo baxaan taariikhda Soomaaliland muddada intaa leeg waxay ku soo gaadhay horumar isutanaasul iyo tashi waxa kale oo halkan fursadan uga faa'iideysanayaa dalku xaaladu ku jira runtii dhibaatooyin badan oo jira dalka dagaalada ka socda rabshadaha ka jira runtii waxaan aaminsanahay waxa kaliya lagaga bixi karaa dalka dhibaatada ka jirta iyo sixirbararka ka jira dagaalada ka jiraba inay tahay doorasho la qabto oo weli muddadeedii gaadhay waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqayaa inuu doorashada madaxtooyada qabto dalku xaaladda maanta lagu jiro mudane madaxweyne wuxuu kaga bixi karaa adigoo qabta doorashada madaxtooyada waxaa kale oo halkan fursadan uga faa'iideysanaya mudane madaxweyne shacabka gobolka Gabiley kulley xukuumadda kulmiye ee jirta dhibaato weyana dheef kumay qabin muddada ay jirtay dhibaato umbay ku qabtay waxaa jira mudane madaxweyne gobolka Sool xaaladiisu waxay ka bilaabantay bara saabka gobolka Gabiley oo soo magacowday oo odayaasha gobolka Sool caburiyay rabshadaas halkaas ka bilaabantay ninka xalin kari waayey arrinkaas Sool ee Soomaaliland gacanteeda ka saaray gobolkii Sool mudane madaxweyne inaad ku dalacsiiso ood Gabiley u soo magacowdo runtii anagu maan jeclayn Gabiley madaxweyne waxa uu soo magacowday ninkii aad ku kala dhiman lahaydeen waxaan kugu baaqayaa mudane madaxweyne wareegtooyinkaagana ka fiirso maxaan ku dhahdaayay dhaliisha jirtana qaado dalkana doorasho ka qabo waxaasoo dhan doorasho laga badbaadiya madaxweyne ma xumid laakiin rakaab xuma ku haysa rakaab xumada ku haysana waxaad kaga bixi kartaa doorasho dib ha lagu doorto labada mudane madaxweyne dalka doorasho ka qabo intaasaan kugu baaqanaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sikiriya nuux ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiley واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بصل واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها